Soddonkii sano ee uu dambeeyey ayaa markii ugu horreysay Somalilan waxay xayndaab u samaynaysaa madaarka magaalada Boorama, kaasi oo gabagabo ku dhow. Haddaba maarayaha hay-adda madaarada Somalilan oo ay weheliyaan agaasimaha wasaaradda cadaaladda, barasaabka gobolka Awdal, iyo saraakiisha ciidanka booliiska iyo qaar ka mid a salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa soo kormeeray halka uu marayo sugidda xayndaabka madaarka magaalada Boorama oo sidhig lagu wareejinayo. Cabdiwahaab Ibraahim Yuusuf, taliyaha howlgelinta ee gobolka, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, iyo Bara Saabka ayaa iyagu si isku mid a u soo dhaweeyey sugidda xayndaabka madaarka ee magaalada Boorama. Waxaa gurankeeni ka socota shaqo ballaaran oo ah in xayndaabkii madaarka la xidho. Maantana waxaa kormeer noogu yimiday maareeyihii guud oo soo indheendheeyey hawshii ka socotay madaarka. Hawshaas si wanaagsan bay u socotaa ilaa hadda. Anagu amni ahaan iyo boolis ahaan 100% ayaanu u taaganay wax kasta oo amniga ka hor imanaya inaanu gacanta saarno. Xoog baa noola shaqeeyey. Wax iminka amni daraah oo ka taagan ma jiraan. Muddo iminka 5 sano 6 sano ka badan baa airbootkan lasoo daba taagnaa. Inuu noqdo airboot ummaddu anfacsato oo dow ka soo degaba intaa xukuumaddu ku dadaalaysay, aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u bogaadinayaa. Way ka hari weyday. Hadday ka hari weyday maanta way ka mura keentay. Waxaan si gaar ah ma garanaysaa hay-adda dowladda waxaan airbootada baan aad u bogaadinayaa. Sababtaan u bogaadinaya waxa weeye halkaa waxaad aragtaan tiirar iyo umuur jajaban oo jiifaad aragtaan inaba saxaafadda ku qaban doona. Intaasoo sano ka hor baan kontaraadka la soo bixiyay airbootkaasi waxay ka socon weyday xagga iyaga. Iyo ka socon weyday anaguna xisaabta waxaan calculatorka baan ku dhufanaynayo jawaabka waan xisaabta qowdaan ku hayno. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ciidanka booliiska ee ka qayb qaatay iyo dadweynihii markii hore dee calculatorka ku fulan lacagta uu sheegayey in suldaanku uun xisaabsaday sida halkan dhul baa kugu jiriya lacag ee ka tanaasulay. Yana aad baan ugu ammaanayaa ugu hambalyeynayaa in waxa yare jiray ee xanta ee aynu isleenay talow maxaa laga yeelayaana waanu ballan qaadnay wixii hanti maguuraanee ku jira in dowladdu ay magdhowdooda diyaar u tahay. Wixii kale seesasiyo buulaliyo waxaana loo samaynayo dhulbeddel. Intaana horaanu idinku ballan qaadnay annagoo gobol ahaanaan wasaaradda baydan iskaadhin maareeyeen imika wuu nala joogaa. Waxaynu iskaga daba meeraysano iskaga buuqbunaa meesha ma yaallo. Shirkadda gacanta ku haysa xayndaabka madaarka Boorama ee Brothers ayaa iyaguna waxay baaqu direen bulshada Boorama. Madaarkii siligiisii waa inoo soo xidhmay si wanaagsan boo sharaf leh ayuuna inoogu soo xidhmay. Dhammaanna waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dadka deegaanka ah ee airbootka hareerihiisa degan iyo dadkii dhulka ku lahaa ee sida fiican uga tanaasulay ee go'aanka fiican qaatay ee ku darsaday dhulkoodii airbootka bixiyeyna airbootka marka horena si bixiyey awalan sida wanaagsan ee sharafta leh karaamada leh aad iyo aad baan horta ugu mahadcelinayaa. Shirkadda Brothers Construction Company waxay diyaar u tahay inay dhismaha inta hadhina gabagabayso insha allah. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda cadaaladda Axmed Xasan Ow Aadan iyo Cumar Sayid oo ah maareeyaha hay-adda madaarada Somalilan. Waxaana ay sheegeen reer Boorama waxaan farayaa airbootkan idinkaale waa airbootkiinii kii xanuunsanaya ka dhoofaya iyo cid walba u baahanba halkan bay kasoo degi doontaa. Maaha airboot cid kale ay leedahay. Fadlan idinkay tahay inaad ka shaqaysiin sidii lagu celin lahaa lagu geyn lahaa xuduuddiisii iyo sidii loo ballaadhin lahaaba ee looga dhigi lahaa airboot caalamiya. Muddo badan bay soo jiitamaysay inaynu maanta intan yar tacabka lagu soo geliyey muddo badan bay soo jiitamaysay. Maaha inay muddo badan soo jiitantee inaynu inagu ka shaqayno odayadii, cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii inaynu ka shaqayno weeyaan sidaynu u deeri lahayn aan airbootkeena u dhisan lahayn ay nuga shaqayn lahayn. Aad baan runtii maanta ugu faraxsanahay inaan soo kormeeray shaqo in badan runtii hay-adda u socotay oo ah xadaynta madaarka Boorama oo ka mid a madaarada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee hay-addu ay sannadkii 2021 ugu talagashay inuu xadkiisu dhammaado. Madaarkan Boorama markii koowaad ee aanu xadayntiisa qorshaynay waxay ahayd 2015. Maanta mashruucii labaad aan wado waxaan ku yimid booqasho 13 jeer ayaan magaalada Boorama ku yimid.
صدح تمان كاتشر وحنو مين قرن قاس الشقيه وفرم أنيقو كتر شو ميجي ربيتان كهيدا يت ربيتان كشعب جرها أوضل ييني قرن هلا إيربود كبربروي مكوجوي صدّن كيلومتر يسكوريجا لحرق صدّن كيلومتر يسكوريجا أيا لحرق وحرق أوضل عن تطبّل سنة سكواي سنة 20 كيلومتر أحمد إيلتره وربعين تي إس بي سي بورما